anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal gaar ahaan degmooyinka Saylaciye lagu haya maamulka Muuse Biixi dhibaatooyinka uu geysanayo dadka ku nool deegaanka lagu haya gaar ahaan Eel Sheekh oo uu ku ugaarsanayo dadka diiday in dhulkooda ay Itoobiyaanka gacanta loo geliyo sida aad la wada socotiin xalay ma habeen hore magaalada Eel Sheekh waxa laga qabtay uqaashi iyo dadkii diidanaa imaanshaha guddi ku sheega uu sameeyay inay dhulka gacanta u geliyaan ciidamada Itoobiya oo dhulkaasi wareegayay ay dadkii deegaanku ka hor yimaadeen oo ay cabireen aragtidooda ah inay marnaba raalli ka ahayn inay dalkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda la siiyo cadu shisheeye dadka Soomaaliyeed dhulka ma kala laha dalka Soomaaliyeed waa la wada leeyahay laakiin cadu shisheeye oo soo jireen ah in gacanta loo geliyo ayay ka soo horjeesteen siyaasi darteed odayaashii deegaanka qaar ka midna waxa lagu xiray magaalada Eel Sheekh ee degmada lagu haya qaar kalena waxa lagu xiray Bulaxaar haddana wararka aanu ka helayna deegaanka ee dadka aan matalnaano soo sheegayaan waxaa la kala la sheegayaa in saxaafadda muxuu ahaa deegaanka dadka waxa uu ka sheegay iyagana in la xiray oo uu ka mid yahay TV-ga Badda Cas Cabdirashiid oo loo xiray waxaad wax ka qortay dadka deegaankaas aragtidooda ayaad baahisood warbaahinta gelisay oo runtii waxa ka jira aanay jirin ee waxa loo beegsanaya ay tahay qolo ahaan qoladiina ayaa diidan deegaanka waxaa kale oo wararka ku haynaa in wasiirkii hore Gaashaandhigga uu is-casilay isagana muxuu ahaa ay beegsanayaan oo ay leeyihiin adiga ayaa ka dambeeya kicitaankaas waxaan ugu baaqaynaa maamulka Muuse Biixi ee waqtigiisu sii dhamaanayo inaanu inuu ka daayo hagardaamada dadka deegaankaasi ayna xaq u leeyihiin inay cabbiraan aragtidooda inay cabbiraan aragtidooda rabitaankoodana wixii ay rabaan ay meel marsadaan ee aanay ahayn cabburin Muuse wixii aad ka dagaalantay dadka ha ku samayn shalay baa laascaanood ku samaysay wixii kaa gaaray goojacad oo kale waad xasuusataa dadka Soomaaliyeedna markhaati bay ka yihiin ha abuurin goojacada kale dadku waa xor ma qasbi kirtid muslimkuma cabiisado walaal madaxa kaa goyn ma gabas ku jirtay ahayd marka waxaan ugu baaqaynaa dadku inaanay marnaba rabitaankooda iyo difaaca deegaankooda iyo dalkooda aanay xarig iyo wax la midihi aanay ka leexin maamulkaana waxaan ugu baaqaynaa Muuse xarig waxba laguma keeno wadahadal iyo walaalnimo waxa lagu waayayna muxuu ku keeni maysid nin ragina walaal wuxuu ku dhaamo waa la waaye waxaan ku leenahay ka waantow dhibaatada aad dadka deegaanka ku hayso deegaanka dadka iyo odayaasha caaqiladana waxaan ku boorinaynaa iyagoo wada jira dhammaan dadka ku nool gobolka Awdal inay gacmaha isqabsadaan inay diidaan cadowga waxaa kaloo ugu baaqaynaa dadka xariifta ah ee Somaliland ka soo jeeda qaybaheeda kala duwan in ay gacmaha isu qabsadaan sidii ay u ilaashan lahaayeen nabadooda sidii ay maamulka Muuse iyagoo wada jira meesha uga saari lahaayeen maadaama uu lumiyay kalsoonidii shacabka uu matalayay waxaan ugu baaqaynaa inay iyagoo gacmaha haysta sidii ay u bedeli lahaayeen iyadoo aan dhiig badanna ku daadan ay gacmaha isku qabsadaan Muuse iyo maamulkiisana ay meesha ka saaraan dadka reer Awdalna waxaan leeyahay gacmaha isqabsada haddaad joogtaan Bowrama haddaad joogtaan Luuhaya haddaad joogtaan Xariirad haddaad joogtaan Saylac haddaad joogtaan Geerisa meel kasta oo ka mid ah gobolka Awdal oo aad joogtaanba gacmaha isqabsada hore u socda difaaca deegaankiina dowladda Soomaaliyeed ee anagu wakiilka inaga nahayna wayna garab taaganta taliyaha ciidamada Itoobiya ayaa wuxuu miidiyaha geliyay Burhana Julu in nabadda iyo fiila Soomaaliya lagu joogaa ay muxuu ahaa ku xiran tahay joogitaanka ciidamada Itoobiya ciidamada Itoobiya waa run waa dad walaal muxuu ahaa waa inoo soo gurmadeen kama abaaldhacayno waxna waa nala qabteen laakiin joogitaankoodu kuma xidna joogitaanka dowladda Soomaaliyeed joogitaanka dowladda Soomaaliyeed ay joogto Soomaaliya kana jirto wuxuu ku xidhan yahay kalsoonida shacabkeeda iyo ciidankeeda ayay ku tashataa dagaalada hadda socdana waxa wada waa ciidanka Soomaaliyeed geesiyaasha Soomaaliyeed baana mar walba haya ammaanka dalka Soomaaliyeed Burhana Julana waxaan leenahay nintiisi duuliyaratu kala ku dare taada u tob yeelo oo taada ayaaba lagu dhow yahay maalmahan sida wararka aan ku helayne taada muxuu ahaa ka tali oo taada u sheego
ciidan kana waxaan isu diyaarinaynaa 2024 sidii ay dalka uga bixi lahaayeen ciidamadii bedeli lahaana waa diyaar shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed baana gacanta ku haya kalsoonida dawladnimada Soomaaliyeedna waxay ku dhisan tahay ilaalinta ciidanka Soomaaliyeedna qarinimadooda wadmaasantii assalaamu alaykum